الرحيم. انا معي نور محمد محمود اولين كسو هلو نور نجاي يجي ما تسين قد بي قبل رودن درا قبل درا ما قدر ان شاء الله تعالى دال في دبات مر دي كانوا كونفورغا بعد مس دي مر فوق جر ان شاء الله تعالى قبل ما ما ليس سنه ودونا في عالم بريم مر دي حضوري ما قبل ودونا ما الى سبحانه وتعالى كبر ان شاء الله تعالى دي مر تنتي ورق قادان او ان وان الهي كدقي ونقد دغو سد فايل دوله دمن ادم بدغنتي دغري قال دي لمات كديله قبل دريره سي دماغي مكودان سيان دايماي dirtada ay hadda daynaan iyo abdeeday mi sheegne tan adduun iyo waqtiga ay dabaray dowlad duco wala dhiba lankii diidana dul weeyse daynka reed inta quraanka sheegtay degdegii door mar raad degflo keen dul mar deelada maasay dowlad adoo warkay in duraana deeri xumaan ka sheegana tareenka jirka ay dalalka dhigaaga wali ridimi dafaray digurka ka hesdi ur dowlad handal dalmay dooday nafsa digaalay tanbarnugo hoolay waayelka dugaalka rogo damaq iyo soo dareenka abuuray doomankii afgooye dagsankii dooy urshay ila dalsankii buulaxawa degmadii roogti ani doorsamala dalalka maray dowlad dad isjeed inibad warshad daboola dan dansiga diris walaal dabatada iyo tooga diin laawaalka reer galbeed deesin arrin dadan yaala dadnimo isharaf daayagaana sida dowlad dalkan deehno deymada araga dalxiiska roono dhibkiya maarta dunyada iyo maalka nimcada duqan deeq ilaahay dowlad oo kastaba ma intan rati tani xog leey daqara qabtan tan idraad tan duri ayba degala haytan duri hamimba tan dhaafa ay tan dul saara naagteena darin iyo tan dirtan tiifnimadan haytan diriska yaabay dalkiya dhibaatada daacunkii abaartan xumadan daaimti dambal walgala dowlad dunyada baad dabeer xagaa dareentay ficil dowlad doon farliin adaway damirki aqliga may dilay dowlad oo fulsiin kuulay dowi damaan afarta deelada gobagay idigni walaal dhe afar keenta dowlad taaleed awooda maasay dhe dowlad damagay dareen ay galay doogaynaadu waa dadartay muhiima dareen madnimi sidii dangudaag ee dul walaalay ana tanti guud la samaa dadala darajo dhalay deeq ilaahay dowl male tanay sigan shee dabdhilifkan dalma seen isaayo dabar gootinga doodi daar dheer lahan galay dadjar ani ana diiwaanka ka taala digli mar roo diban fiiriya daraawaysi araa dalkiisho dad xor imaamaha dawiyaan irlandan le madaala dadumu duulada se dulka kale ka hoyday dad xumada duka kanda william waaye dowlad dad alisiin jira degaa istugsaa isku duubanada naqada uli dirsha markay daacasi araw may dakana hore taariga duwe handelistaana dabka qorigan haytan dowlad digniintay deya dunida may ku waarayo danyartii aqoontaan daalay doorsoomay dar xumadii ciilka la duban durooqadii gamada duwe darbiyada ka amaw dugsi quraan ii dareen oo leh dunidan ku waayey markii dareen lii qiyaamay ididoodii aakhir winay afarta daraf dadkan iskuhano daayinkii la horsaday dacwad iyo dooda la fulalaanba darajada si dambishay daanka liinsaara ay damiin ku naqan doono dowlad dandaroodkan wabilahi tawfiiq gobaygan tawkagay bismillah dimineedun bedeleyta gobayga mahadaadihine diba anku roogsaday dood i digdigleen badanaa jartay waana ku dareen gabay inkastoo may hayti deynaba madimaaba hakiin deynya doogu isa rooga ini doorkii ku ciyaara danta qasabtay inkastoo dalka shaldheeri nuur nagaayow warka mahadaayne dabeellahagaaga ii duufanta wedi ka dareensiyoy dalkan dadyay darkiyoo ka maqnyan dood duleel ma buuyeyso hadalka hakiinda duubay antiba duulas ii shimbirta doorje daa us yahow adii daldheer siidowje ii dabeella rahowje daa inkii kiin fudusahay nuur nagaaye darka isu rooga arjiga keenda duubay degdegka geysii warkay duulyahow daranyo duunyii galaa samaa dad ma anfaca waa dheegay dalka i dadka boqolkii isin daranyahaytangaasaadin dube dhalle deerow ariikin oo rooga dowlay ariititing ini dagaro dumaalow duulyahow isin maabataawayaane digilii mirafleega doorkiioo lahaayaan dad kale ciyaarohaye kii walaa dadnamahaska dayoon afar derba dhatii oo laybilaka dooday ama daasi dowlaybalaka dilan dilooyay daanga sidii daangahanba aan dubimay diiddii ma diidnaba diinow hartagaa waa dooga roog doorun lunku sheegna malka daawo waa afartaas sidii dilibkii hangmanis daba dhigne afar kalena don-un hadalkii nuuri da'wo ku lahaa de-da dhalatii digilii mirafleega ana deminiidunba daraawsanaaye heelajoo misle daagayaana dooga iyo dublis joo koome e deegaanka odowka daldaladii ma dayaayaan lambi ilis deenj ee dagarka ku bilaaway haan yaroo walaajay dirinta dhikada waa andile langandareerna wal usadahoo magaboo deminiidanba anii dareeray diigweerka meeljay dooy uurjay ii daleelan adablaaga deegaanadan suurado badan oo daa-inkayna si degmadan marka ii duleedkan baraawa daafeed ii janaala degmadan afgooya dolandoole ii tiyaglow degmadan hudur daleeliya qaso dheera degdan bay dhowo janay degmadan buurhakaba doodale ii kanaanaha degmadan diinsor dooykan isgowjay daa-inkayna si danabti ii deebka qalanka daleelle isku deedsanya daagsan i dagli bakii filan dalhiisna koo badan deelaytu walba ay iduubsane dood duleel ma buuyeyso warka hadda duubay
dulaaliinto may baa jaree dadka dabar gooyayo dalkana xaalufyaw deegaanadii maguurtida haay dagli i haanoyaro dolare oo daruuftun adduunya ayaa maqoyo ka damaashaadayan haanoo ka doorsada waa jaree digilii mareflew dalka i dadka halan damqdo dulaaliintaasna hal dabar jaro diinti rabagayna hal daa'imoy sidii dowta tuuban unan heln daa'imow ilaahow dabdabeel ii geed adii ruux dareeraw ku weelay daa'imow ilaahow digilii mareflegana duul goone aho dal i dad doo goone e leh daa'imow adii ka weelay daa'imow ilaahow guulo darka noo jarta ii doonto unu ku jiisahayna digilii mareflega daa'imow ada ilaahow tus diinta xaqa ena daa'imow ilaahow laabtana dedi daa'imow aamiin daa'imow aamiin asalaamulaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waan waa afyaal tawakalu salsaladii deeleydii lamaga batay dandoro leeraay iyo meelanga siinka darafade waana fasiraad kalena miinbaahan dhegansaha boonga siin lahaa bismillah deeleyda gobigaana dibnaagan dibnaagay miin shal furne ana oo dadaahiyo oo sidii daluulayagihaan dedibna ku ulustaaya daboolka siin ku gaaday dirdaartayna balaaw shabaha digilii marafleega dal iyo dibad meeli rooganga salaan doobag meelanga siinka dare doogay dambeesay may deernee daldalan ooftay antii dangalaaday bug weynta daarti aakara banka dareeraw doggii dalka ahaa foolla in durugsadu kortagmaayana sile in daldalameen dadada liinka dukaalay duunyina geeda liinka dukaalay dagaalna walasa galay meeli diyaaran duulasa ani dareerka seeda lankii ariina dulaawey dalle ku gaaday madantishna madeera dowlay deleydi ii gobiga foolaha iin deereena damiirka inan horyeena lankan madishay duubaday lankan madishay duubaday wal i dooraday dalkan ani walngobada eray markii la dooradiina daaro dhadheesi dayoota layka dareerow galay da-yarti i dogaalkana derbiya meelo ka darogaysinoo landaneeyoon aan la hayna iyo dowley fool damiirka in horyeen dowley dunidan may ku waarayo do-awaala dardaaraha hoo landaneeya lahayna waraabo walma dili lahayna dooga adiga ka sarbeebtay dowkaley dowraad ernaa doo sarbeebe waa dogon hoo dabaan liindhiiboona dadkaa dilay dubahoo badaalo liindhiiboona dudumi in la bahay afartan deeleydi i dandoro i dowlay darkan indhaga afar kaleena dogon iyonay dooshay iyo dan la dan lahaa dakana dal shibeelaha dalow dala maaradaa diigboon dalgaalowaha diinlogagoo dala sharaafadaa dahe dal abgaala dudumeena dalka buuraa dow iyo damaanba danab iyo iidamadba dalka weeldhadeena dalka degaalamaayanba dulugii eebtada dabaaladaas maay madeenadaas waad markaasaa deerow oddahowey dalhiisyoonay dibadoo jaro markaasay dooka sheegase dowladnimo daleelmay ka helaa dowlay oo skiin doodasa oo damiir iyoona damiir qaaday dowladnimo kiin raadiyaasa iyo dareer idle-e markii laka dili markii duugi lahayti iyo dadaa iyoonay dalhiis i daawashan seetahay dogonnimada markaasaya oo dhiigshe dareerahoo danda dibhanganagati diigweerka weelshay ba dareerasay dalka dhombag warmaase derbiyana linkadabi korne hooba afka lama daamo saartona haa laka danriya munku nolshay damiile lakiin danriyaw saasabaa digli marafleega kaka damgadaase wabilaahi towfiiq assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu digili mirflowsan saraame daalada adduunka meel kasto isin ku roogdan anuu afyaal aliwadaniyu sarsaladii daalay taaytay lamaga batay dandoro gibtay afraadaha sinduube la dareero fayla ilaa yaakarisiinba fahmaasan fasiraadniinbaaha bismillaah duray waranga digdhow iseefaah ku diirada baawun sodob lagudhoori mudduba maayo doorun lagudhoorina marka daawo dalkan sacuudi dibi imaaraadka afyaalku ha ku digadya inta jawaab inku dariiriya dadwiinow iyo la dareera digadi mirafleeg ana daminaydan daraawsanaay dandaray eebaa dha dabaaladaaye inkastoo lama miirin doran dariigsido doraneega waba dhehay doonta ka haysoy dee yartii dhalinyartii hooba dareersadeenoo dalkan sacuudi dibi imaaraadka dunidu hormartay dabgeedan dhadheer hoobyo ka damaashaadahayaa dogaalkii waayadiintii birmgeertidii hoob lagu dareersaday arraada indadeh duuriyaaga badduunyadoo ilaahiya hordareeshay madoon dhuaayo maalmaha ku daayo sidaa adlimee waa indaba dareere daanada togali ismayntii duuliinkalaaga dogonto mugda daaleyta deertin dubnaagay miinshar gaadna edeelka ida daynyah isuga dadub guinya daruuriya kulusya hadeer darahaa dadwiinow ila dareera dadada dhiinka dugaaladay duunyina geeda dhiinka dugaaladay dadduma kadugii daraan isu mariyay dadduma kadugaaladay waana kula daraa manaaday waa dhiiga jiray dowlad dowliyi ka dagaasee diyaarada ardeenhaa ka dagaase dowlad lamba dubnaad iyo dareena lambalwaad iyo doonera diid iyo dhaante digiri mirfleega daaleytay midii anan duuba sidii deer guraahaan insta daba dhig dandarodan dareela taala deriskan beliya binyi
dadaw una laysani gobsati dani idar gabar dani ne idug durka katara na dujada na madaga so ku deydase dani idar gabar dani ne idug durka katara na dunyada na madaga so ku deydase deyo dunyada batarantay dadaw maysantare deyare to gara pole tub ko sarda santan tu gud ka mina sang markor ku deytan gudigtoona tan sin corona wal dipsin dikayo tirska sin ku rebo markii tub ko sarda san anti darelo kalang alasano dofu nagda san diriskin ka dabalang alasan mugan qabtaana dowlad ay dirkan da darelo shanti aan hanu ay gare sidii dir gura han anin an dal dalahay dadarada digri marflaga haysata diin was ee deero was ee anti diski gurayo lamba dentis wedo dangar eliska dabwith dan hospital mar iska duubnaada iska duubnaagna ma taalo hol iska duub modan tigud lanki diin dibe lan la dayana dirdari toalan iska koy dowlad danta dir fadi laakin inta dayan antan isha diisna tan badal ka taala danta mid dir soo taas ogaan lahaa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh magaga imay lahay harad sheekh madina ومان أخي أعلاد أرلاد سين السلامة ميل كاسي سين ردان لك إدبت ما انتاكو قد بيي سلسلة دي دام دهر أخي أعلاد أرلاد كماغ آوة أنا أو كإديو هدي لأخي شعلا كماغ أنا أو كإديو دي ليت ديقل إمارف لأغنى دير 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 سين dulli iyo dandoraab daayinka biyay ilaahay hanu deer dagaalka maridii dirdaartii oo mahayn ha is dulliyay dandoraa ka noolado deegaankan hal iibsaday dirdaartii oo mahayn dulli dulli ka dumaasi dub lambu dumar la saaray dulli iyadan idiyo dulli ka aanka taa dawladii eedan gadiyo dawladii kaanku tulmaday dareemanay dambarlay jartay deerto ku dambaytay dawladii abdullahi yusuf dambar ko maalane deerto ku dambaytay dawladii abdullahi yusuf dabkan hagili dokumentina mala dhaaf dambarada waayay dogalkii onan balan hal is dir dawladan hal dumiyo dirgaartii oo mahayn deerto ku dambaytay ay dheeragii dawladii shariif oo ka dulmanay madan dandorado maha dogalkii kendir dirtii oo mahayn deertin ka dambaytay day dheerada is dogo dulay sanad dublan insare dandoro aba doba saratiba digil imraflay digil digil idaman ki ka sahdiyada dulman ilaahi raalama ka ee dogalkii kendir dirtii oo mahayn dulma dubli insare maha masidan doro deerto ku dambaytay geeki tubin shuruuf leega doob kale ansaaray dadweynaga na hanoon dabaal degay dawlad dhalatay lahay ana madid deey dugan dumbool kale idoogun darlaniin deen degin iyo maraf leeyoon kala ma dadna xiriir ka tiiyo tan ka mastareen sheegada dugan shuruuf leeyo ha duu ma digir iyo maraf leeyo dadan ma dadna bismillaah ano magay leero wasiin may baanta siin ku tabiyay silsilad ee magbati dan dorre ee degan sidoo feey ana dimineen dir dartay muweyne dan la min ileen ee deleeta debeeliyay sidda walla yan lahay duhura le deeri diga weeri dabeela dagaag deewa bedeley dooy ne dal dalo maraysay dir dara andumbu hiye doon dareeray isin dal kruug dana may deegane ka deegay degeli maraf leeg anti sidi doorkii balaame dadka nool dhaliyahan od maaliyo laka doodahayo daridaaroodii dogi huwii dollar sheenenga daleelo ka deegay dollarkaasa hasan deerin dooy dir dara aan lahaa ii digilii maraf leega sidii daayar gabdhoodo dubbaliinka seeday dubsho leylaka doodiyaay ahaan may dumaaliyo leylanka dooda doogaas dareenaa ku gabe dadkii doorka hayeenoo digilii maraf leega ii intee ka dambooyeen anigii hidaayara ayaa deegaanee bedsho ee dadilii yaray deegaanee bedshoona dalxiisaa ka seeday deegaaneedana dalxiisaa ka seeday darabdhudhub i darabawreen la darab iska deeg doodaala duubi idar dhamman diinsoor i duyadin idaala damballi durow oo degan waanjaleeda i damballa harin doolalaa ka seeday
دارن لي دلالان خبلور درب درب كي مدول اي دو ايدن ايل باي دور كي اي درير تو دي بودان دابا دابي اي داري غوت مور مرادا هاو دوم آلي هاوالا دوغال كد دوم ايد كي اي دهالا هاوال ديد بانا جي كي دا ايرايا دا ديلي ايراي ديل قران اي دليل وين كا قوي اي لان دو بود كدر ايراو دو دوم اي دوغا يا در انجلي اي دو دين دوغ ما اما يو دو مدرن ما دوغال ما لها اينا دون ما يابورا دون لان ابورا اينا دك وين ما ديوا دوغن ما يابالا لان دوغن ابالا اينا در جو وين ما ديرا دلوال المي كدولا دولما ماي دايما يو هان دولي شاك دا يو دور شو هيرا يو دوكسيليت دو هاو دايما ويلاهو داروف اي داونو كرهب السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أنا عبد المديد ما بفدي بينه الله يرضى قدوبة تيه دو قام مس قبي كو قام قبي كاسو أي وان جواب جواب تزنا سلسلة دي لري دندورة دندورة ما بها دوبي سد أفعال بدن إذن توكل مس أبو أن توكل نور نجاي أفعال كلمة بدن روعان أنا نجواب تيه كدي بده الله يرضى دقيس فيلا قبي خلقبس جين دهبو دهبو ندولة دهاتي أنا سندرينزي dahab iyo dawka deeda adi indare jelle walba dareer ii waayilka ka daanade dandori ii daroobna daayinka badabeela kooraasi dadab galka dambeedis degna ii nibada dareema hayne dabeel aan fimaati barwaaqi dalagarne doko ii waayil daayir ii bilaan dadka dhongaaki indir baan tumaye doa doon maansa deele ee yaa kindiraan abaanadana dahabay aagil dadaalow maskan degan leh adey doorati dahabay aagil dadaalow maskan degan leh adey doorati diin daawe ee dubaaga laakiin dilay day daashay degane koofar galbeed meel ifaas degde dad isku duuban degan barwaaga ee waalata daraawish deefa oo dal danta ee dal girdirbe waalata madaxweyne dadaalow kiin darbeen waalata day dawlad danta ka dhawaa soo ree sharaga difaaca soo leta day dahab meeli doorato deegane koofar galbeed diranta dhikoy walka diyaw mise sakiin daaraho ka daanadaw ma jirto daljir dirbe iyo daljir dirbe i darawish aasay walata dahab way diktoono dulun i dabshid warshay diida ka ere dagarkii daraadka deeri dagarkii dawraadka deeri dabiib i daawi liin helay day daarada deeri dabagii lakiin isay day dariiga dariiga deymoodiyo liinka daalana ere nalasho danana u dey dohor ii diigweer dareerase malka daarayo dey malka daarayo dey dohor ii diigweera dareerase malka daarayo dey daraawishka daafa uri daraawishka daafa dehbo dal jiraalata deegan barwaaga ay daag ii deegan barwaaga ay daag ii binaan dareemal waalata da arey tigaal ii hoola daagan alata deeb ii ma aadan horba liin daarnay deegan alata deegan daruuf balliyanka sheegne malab daawo ee digri galay day ka daagyaalata dareen dif ii dolo soomaali dif ii dolo duduma dii ila kismaayin daaftaasay adi darmooda ka digri dahab doy ii doyina ashir dareersanse ila tijeglu adi darmooda ka digri dahab dowti gares weyn ii dahoodi ii mooragaadi adi darmooda ka digri dahab daafad ii ba taafet ii buur darabeedi af goysay deegaankii qudaarta heebo dannaw ee malaa'ika deeno horba liin daarna adii darmooda ka digriiday dahabay dahabay dalhays ii damaashaad deegaanay koofar galbeed darkii doorato degaasi adii darmooda ka digriiday deegaankii ka daagay dalka waa dareen darba fadaaso digraase dardaase wiidaanta lansakiin deew majare dadiirko kiile ee duuga andanayawa kiinduubana day dadiirko kiile ee duuga danayawa kiinduubana day durang ii dabshid dumii daashka do dareeraw maedii dahaba durang ii dabshid dumii daarta do dareeraw maedii dahabay dardaaramay hadalkay digeegoy dahabay dardaaramay hadalkay digeegoy degna deer mandalana dadab dumi ihre dadmaak ula saaday dadmaak ula saaday dol dabeel gali dol dabeel gali idda fufi doodo maayna hadal shoodana gamale beela daldareena darajo malka deera day dubadi isabeed diriska bay sheegay doorma daajayaan dahabay dubadi isabeed dabeed ka sheegay doorma daajayaan day dadaw ii waraaba digre salaan idiimal an ku yiraa day
dahabkii daraa dayacay dahabkii daraa dayacay iyaalka maatada eelka duugi hooda wiis mise doodkiin la kooy admay danaag ee ka deerata dahabi daruufta lan anka dam gadaane daandanay saw shireedis diid dulduleelka lan andoboolane dulduleelka lan andoboolane dafira amaanta diid hooda unfurtooba adii badda baalay umalaya dahabi dajyay maansada afarkii inta digay afarnakii inta daarame doogan idda baal horta doobanayan furtoy diid daba dhelo shishay i duurka lan ideo diid dumii daashka dil walaalka diid dil walaalka diid dul walaalka diid dul dabaantiyo wedaano daarkii kasaayaan dalmakiin wedaanayan diid dul dabaantiyo wedaan dalmakiin kasaayana diid afarnakiin dir daarame dog waalidka i deero aawka doosho indiidoy dahaba dantaalan andooban derbikiin dhisele indiidoy doorka lankii e hor dantaaleg dedaalaw hadalshee indiidoy kadaba suranaa wiliga duuliyaag ee shineedale sanisku duubanaante si nuusumadantaa dantiyo ka diireen dedi dudumaada warka dadbeyn suubine dahaba doobi ileelgii yaa dareen difaac suubsaday saasaan dareen ana maykadaye doabanabey dewineedway maykadaye doabanabey dewineed assalaamu calaykum anwaa afyaal hadiijay ibreyinga may intahasiin kula dareersiyey silsiladii lamagabati dandoro iibtiya siyeedad duri waranga degdhowi seefa dubidubi ka doori deendeenka guda demineedugna dilay dow idaman daa'iman abadan walaalkiin dakaneeya daartalan siiba soohontaliin diriyaw dogdadegdeelangooyaw digili miriflow digtoono walaalkuu damaasinyi mil daleelee dadan lahayn dabeeli iree anti degdalka gooyow dowlay daa'iman abadan walaa digili mirifleega liin dakaneeyaw daawan doran ii daar waraaba iska daldalaayaa dowlay ana damagay dareengay galay sidiisadiidi dubi ii waraabagiyah dareera dubataata damiinge ebajeena dugsi liinjayna daraasaadka cilmiyeed ii aqoon iniin darsahayna darbuu ii dirsilo dooraday darku isurooga shirku ku dareeraaw indhoosha damag eh af iyo damuunka eh digilii miriflow damagay dareengay galay sidiisadiidi dubi ii waraabagiyah dareerta madidan luku leylay dawaado lahadhowaysada darkun suulka saarlayla ehraw haano doolar elaylaka damya saaslaylukuku dandeeraw dowlay dembigay bii deego mise dulankay bahaato lan saasaylakiin dooranay digili miriflow digtoono walkiin doranga jare damiin la dooradi shirka dareeraw dublumaasiinti shisheey iyo doonariska walayo dawahaayaan duulimaadkun isdabargooyow duumo i maraakibta walaadeekadaha ka hiridaw daqliga laku qaadow digili miriflow adwalleha koo deeray ana damagay dareengay galay sidiisadiidii dubi ii waraabagiyaha dareeran bismillaahi raxmaan raxiim magaagay weli la rey xasanow imid garibey afyaaladii oo koonfur galbeed iyo ku mid aha weli intaa ku jeediyey dhiibta la raw dandaro dhiibtiya sagaalad iyo intaa ku jeediye gabigoo ka saabsan digrii mirifleega gubaabidiisa iyo intaa ku jeediye dadko isku duubanaay dantiyo tohayti digrii miriflahay dubigaas yay liyan qorahaan la weelay dollar dulme liinshanay layska dura aragay dantaradaasa aragay ku doohe diintu furgaan hayti dalka lahan arooray nabagan hanin didiyey daayinkan hanin didiyey nabagan hanin dardaarimi dugsiidii la dandareeyaa dariigoo la ka dhisaw daashlay la ka weelaa maalanka dirgaanka oo ii dirinto lay ka fadheedaw ardaydana dharkoo duug ee layliyan hiraw la dulmiyaaba aragay taasaan ku doohahay dalko daa'inkeegna siyay na deega fadi oo badeegannin dhoosha na deega fadi dollar dulmee daagadi lahan ku dhiibaa dadyay layska diraa aragaha dareenay galay ee saasa dandarada un ku doohahay dalka bilaylanyaa ilaa dalbakool daranti duunyi ka daagsano duugto ku waraabsano deegan hobnin dhoosha na deega faday ee dadkiiba layska diray dulan iyo deego haysanaa saasaan ku doohahay adablaan dulanti ku midow daarta misgeeda digirtii galeyda rarag duufaw dalag beeran iyo duunyi ka daagsanoobna deega fadi dadyay layska dulmiya layska diraa waa aragay dulankaasaa aragay saasaan ku doohahay
دوغي دليلا ها دمبادا ان ميا دوغي دليلا دمبادا ان ميا دويك بوروجي دهبكي دمانك كبو دربادي سريد داداس ويد دردورك بدما لايك دبالاو دي دول ميلين ايديك سيدا لسك درا لسكو دل دلدا ارغيسا سان كدو هاي ديل كي ليه تب الدليل ياهاي دا رغال هوب دود لو كفر داكسان بهاي دبلو هوب داشلين قرون ددمي لا ادي دبد دبك دوريا نغناي دو دوكي دمبلاي كو درو هاينا دالكو داينكي نسينا داغا فدي دد يي دبو فوفي ويرهيد مان ديو نغدانو درين بان لهاينا رغي درين اي غلاي ساسان دو هاي بسم الله الرحمن الرحيم انا او ماغاي لرو اوف يال مد ايدن ماي بانتا كو جيديي سلسله لمغبتي دندور قيبتي تمناد ان شاء الله دغيس شفايل دهين إلهي الدنيا ده ديكسي بدو داف دكي بورود ده بي ويبيالك دريريي درور تهوري دقيقو قداجي مدي ديجال هدك دهو الدنيا ده دونتي اهل هدار دوش دوش إيد دبال كتو بدو ديبوان دورود إيد ديك ده دينك إيد دميري جودي تدوهانو سدي داتكهان اندودان دهين إلهي لان دعويا ندك ده جيدي دبنين ده غراو ملي دو إيد دمان دائما غبت دان مدي ما بلين دارنا داد إيد دوني ما بلين دوغونا ولي هده دبون لدردار داين إلهي لان دعوية ندق دجيدي ولا ندهي أهروم الله هكو دق دقاي دانتي وجيد دا دبقى هاي دولة دوغو اندوب فضاي دول ولا الإيد درتا أبوان سالان دف دفايا اند داين ناين دبال عافا ماد إي إسقو دبال للاسو حسين تري داركي روك دان يا حسين كدير سيه دوكو دوكن هاي ندال كن او نبدأ دانتر هاد دوكو تار لأو dandaraada daw ka taalo oo dandaraada daw ko daw ka hayna dandaraada daw ka taalan yaalna ilaahayna deersiya darkii roogdan aamin ha ku daldala dul abwaan dawlay ana dareemay dadlaan i dayacnaanga dareemay dawlay deegaanka digil imir flaga lamaada dareer sanguba biyo daldalaayaan dalagii i beero nicmoodu duufaso dadlaante dugaaglay dadfaaso dadkii kan dalalay ee dollar lay fiirayaan yaa darxumooda sadareemay dawlay saasaan doohe dubnaag ayagu wayna nafta iyo dambooyte saasaan doohe dareenka yar roogay dawlay saasaan doohe damankii maridii aan dorsaday ee damankii araray aan dorsaday dawlay saasaan doohe shacab digil ee mirfle hadda lay daash abaare degaw dabeelaha ay diigweerko hadoraas dabeelaha ay diigweerko hadoraas darbigii la dugaalada iyo badumiya aan dorsaday dawlay ana saasaan doohe darxumada sa aragay dawlay saasaan doohe dubnaagay ugu weyn dareenka yar roogay dawlay saasaan doohe damankii araare dalka sidoo liin difaacay dawlay dareenka sa ay jiray dawlay saasaan doohe lanki dadkii dalka difaacay iyo baa la duugay dawlay saasaan doohe dumur kare wanid dareer fayl haanti ee dafuufiyaga mahojo deemed xishood jo ee dabnaajo deero deero ka ah لندن يا عمر لجيك أدوا دلالة ليندكاي جدته على دربيوها دقديو لجويوها لندن يا عمر لدولة إساسان دوه دت كدنا إيه فدينا دهور كنتي درنت لين في ديو داش كلين هاجا دهور كنتي درسادر لين هاجو درنت لين في دي دروف كو جادة هديري سدنا سيجار كديبتيس إسكدد ديريا إن دولة دعمو كله يدان دوه دمكي آر آر إن دورسدي لكن dumur reewnde degdegdiyo hagooye duulan degdeg ee madiba daabka lagu wadaaya aan doorsaday dawlay saasaan doohe sidoo dalka liin difaacay dimankii araray aan doorsaday dawlay saasaan doohe damirka ay roogey dubnaagay ku yuna dawlay saasaan doohe dimanka til roogey daraawa jaray dawlay saasaan doohe odiyaalko dibid wareeg hayay dimankii araray dalka la difaacay darbiga la isay dalkan roogna dr yani ee iyo nay meelo dulay sidaay debo andare ee dadoba biyeni dogi maymay ka ka darawa dubki in haye dawla isaasaan dowehe dawla walbada ngadareen sana saasaan do dawla ayo ana damankii araray aan doorsaday dilna dagana dawla ayo dulka loo biye ana damankii araray aan doorsaday dawla isaasaan dowehe damankii araray digil imir flag iska duubanaan ee lankii dadiloona dagiga mudambooyane madiba dilay dawla damanka hatil roogono dollar la iska gadeey lankii dadile dogdi usul ku dilina haado landumaalaw malaaya lay dabeeladaas ee dawlay dandoraada sa jirtay aniyada andowhe
dowlad dubnaaga ayuu ina saasan dooyay demanka la roogo lankii dadile mal dilayo demanki RR ay haan hadda uu kula roogo darjeelinka daray dowlad shacab galdulay dowlad saasan dooyay dowlad dalal fidil ko weelay digil imir flagii dogashinkii RR ka difaaca jareen uu baa la duugay dowlad dalal fidil roogde dowlad lanka difaaca uma leedo ma laga manoolo lankii daraw ma leedo dowlad dareen ay galay dareerkii yaraay dowlad Girgu gabibta dae golang hoide, girgu gabibta dae golang hoide, girgu gabibta dae golang hoide.